kulanti wacan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idinkaga soo gudbinayo goobtan iminka aan ku suganahay oo ah halka lagu qabtay munaasabadii ugu horreysay ee ay ku soo bandhigaan dhallinyaro Soomaaliyeed ee ku kortay dalkan Australia hadafkooda ah in ay la dagaalamaan waxa loo yaqaan qabyaalada. Haddaba halkan waxaa caawa lagu soo bandhigay urur la magac baxay Somali Without Border, taas oo micnaheedu uu yahay Soomaalida aan xuduuda lahayn. Dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan oo ay soo qaban qaabiyeen Somali Without Border, waxaan u yeerayaa hoggaamiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee isagu halkan khudbad dheer ka jeedin doona, Maxamed Xasan Yuusuf Shuuriye. Maxamed Xasan, ku soo dhawow. Shirkan maanta aad iyo aad qaali u ah, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Marka labaad, ururkan ani ma jecli horta word organization, badanaa organization markaa dhexdid waxay u dhigmataa dad ayaka iskuga aruureen mise wax iskugu imaadeen. Badanaana organizationka qof baa ugu koreeyo waxa la dhahayo ingiriiska hierarchy baa jirto, dad baa ugu koreeyo, qof baa ugu hooseeyo. So ururkan aniga maba jeclaba inaan dhaha organization, because qof kaste waa lama kala weyno mana loo kala yaro. So that's SWP-ga waxay u istaagsan tahay inclusive waxa ladhahayo. But the real question is, what can we do with their innocence of today not to be corrupted by tribal divisions which has burned a nation? SWP is an organization, or a gathering, like I would like to call it, with a different mentality and a vision. It stands for the unity of bridging the minds of the youth while praying for the changing hearts of the old. We have seen Somalia bow in misery for a quarter of a century. Poverty and calamity is everywhere. Kids are dying of starvation. Mothers are picking and choosing which child she will leave behind and die. However, if we are united and led by visionary individuals, then those rights will be upheld by the government and its associates in regards to respecting us as Somali Australians. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay garwadeenka hawsha ama programkan quruxda badan ninka soo abaabulay ama isku soo dubariday. Garwadeenkii hawshow guusha ku dhalataan leenahay Maxamed Xasan Yuusuf Shuuriye. Garwadeenkii hawsha waad aragteen khudbadiisii qiimaha badnayd. Mishiinkii hawsha Cabduqaadir Maxamed Atoosh waa mishiinkii isku dubaridihii, daadaheeyihii, tilmaamihii hawshan weeye. Marka waxaan rajaynayaa Cabduqaadir iyo Maxamed Xasan Yuusuf inuu Ilaahay ku guuleeyo, iyo inta kale ee youthka ah inuu Ilaahay ku guuleeyo mishinkan dhibka badan ay wajaheen. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Cabdirasaaq, waxaan u maleynaya taaska aad u adagaa isid garaysay. Waxaan u mahad celinayaa panelka meesha nagala soo qayb galay, especially Dr. Vivian for enduring our Somali language for so long without interpretation. Thank you very much meeshan aad nagala soo qayb gasheen. Aniga ninkan walaalkay Maxamed ayaa arintan istusnay. Waxaynu ugu qaadatay inaan stagekan soo gaarno muddo 6 bilood. Inta sidii loo yaqaano Soomaalida organizationada badan, Sheikh Ciisena wuxuu noo sid gareeyaa umaleynayaa taaska ah 4 sano. Marka aniga taaskigaas caawa inaan keligii qaado ma rabo, waxaan rabaa dhallinyarada cerada la dhallinyarada oo timaha madowba inay nagala soo qayb galaan ururkan.
ururkan waa urur Soomaaliyeed waa urur fikrad qof bay ka dhalataa laakiin waxa loo baahan yahay dadkii si wadi lahaa oo meel gaarsiin lahaa walaalkay maxamed aka fargareey wixii vision keenna ahaa marka waxaan rabaa inaan hadal badan aan ku daahin laakiin aan idin sheego what is next next waxaan rajaynaynaa in aan platformka u furno waxaa la dhahay qof alla qofkii interest garaynaya fikraddan ama qof alla qofkii lagu taageerayo fikraddan ama qof alla qofkii fikraddan sidii lagu sii horumarin lahaa wata marka SWP waxaan rajaynaynaa January markay tahay inaan qabanno election oo noqdo ururka urur inclusive ah oo u furan ummadda Soomaaliyeed qof alla qofkii danaynaayo fikradda markaas haddana waxaan u gudbi doonaa qaybta su'aalaha marka criticism-kaana loo hormariyo ee kaliyana la dhihin wax fiican aan wadaan diin laga saaxdo Brito anagana waa saaxanayn marka task-kiga oo haddartan moosid gareeyay Shaciise waxaan rajaynaynaa 2025 ka inaan ku soo noqonaan anigu Shaciise 4 sano aad ahday waa ka badinay arintii marka dhalinyarada joogta meesha qoraayo magacyada qofkii interested ku ah inuu urur ka soo qayb galo waxaan ay kaliya nagu kooban oo aan leenahay anaga madax ka noqonayno cid kale boos u banaan meesha ma jirto aan leenahay markan waxaan u yeerayaa wadaadka ama shiiqeena caalimka ah dalkan Australia sida aadka looga yaqaano ama dalkii Soomaaliyeedba Sheikh Ciise wuxuu ka hadli doonaa habeenkan caawa ah dhibaatada qabiilka iyo siday diintu u connect gareyso bismillaahir rahmaanir rahiim walaalayaal SWB dhalinyarada kasoo shaqeysay waad mahadsantihiin martiqaadka aad nagu martiqaadeen caawa inaan halkan ka hadalno fikrado isdhaafsanno I think that's quite clear idinku badin maayo dhammaanteen waan naqaanaa islaamka waxa uu yahay ilaahay subxaanahu wa tacaala hal aayad ayuu nagu filaysiiyey marka laga hadlayo qabyaaladu waxa ay tahay uma baahnin lecture badan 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 uma baahnin aayadaas haddaan dhuuxno way nagu filan tahay yaquul allah subxaanahu wa tacaala fi suurati alxujuraat aayadda 13-aad wuxuu ku leeyahay yaa ayuha annaasu dadow waxaan idinka abuurnay dadig iyo lab I think that's quite new to the young. Male and female. That's where mankind arises from. Okay? Male and female. Kabadi waxaan idin ka dhignay nations and tribes ayaan idin ka dhignay. So dadku u qaybsamay way. Waxaan u yeelnay sidaas li ta'arafu inaad isbaratan. inaad isbarataan ilaahay ma oran qur-aanku ma qoran inaad isdishaan inaad isnacdaan inaad xaasid isku noqotaan midna ma oran litacaarafu tacaarufkuna waxa waaye reerkan qabiilkan gabdho quruxuu leeyahay I think inaad igu raacaysaan dadku waa kala qurux badan yihiin qabiil baa gabdho qurux badan dhala qabiil baa dad gabya ka soo baxaan poetis ka soo baxa qabiil baa waxaa ka soo baxa hard workers dad birta yacni dhalaaliya waa saawe marka qabiil kasta waxbaa lagu gartay oo lagu ogaaday laakiin ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xiray kadib tacaarufkaas iyo isbarashadaas ka bacdi wuxuu ku xiray in akramakum cinda allaahi atqaakum ilaahay agtii waxa qiimo badan ka leh qofka diinta ku xiran oo ilaahay ka baqa qofkaasa alle xaggiisa qiimo ku leh laakiin maybe agtiinna inuu qiimo ka lahayn maybe inuu agtiinna qiimo kana sidii gabadhii laga sheegay
وحالي ميقا كل الأرض قاسي تري شن جيسي أي مد ودادة ودادة كي هوس لقيس مركا إله ساسوك صحري رنتان أربين غندونتا أورد سوماليدان وحانكو أقانا هدي لراد أربا لسميني وحا إجرى يعني أوفيس بيررس إجرى يا chair نقنا يا vice نقنا يا treasurer نقنا والو دير الله مركا سيدا أغفي عن كو قبطور تتاس هداد سميني سان سيداس تان لباد وحان انسينا يا warning warning as وحاوي experience وحان أنيقو أويا شي هداين أغو شاقي محمد حسن يوسف أغو شاقي والرب بضانو صبالي أجره قال هذا لكن أر شقدي سبحانه كأي تالله أو كوميونيتي هو أي أركته مجره الحي الحي سيدا كتاعي سو مالذو they are very very entrepreneurial وح أبوري ليهم سو مالذو وحوا أبورته فكرة ذي هذا وبدنيهم أفكر سو مالذو فكرة ذي بدنيه أر ولكن هناك صوماليكا لكن هناك إنه حيو هناك صوماليكا هناك صوماليكا سنة صوماليكا هناك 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 صوماليكا سيدو كلا جنرال محمد عطوش أيا وحاو شرحي قبيالدا إيو قبيلكا سيدا هوري صوماليكا يوغوداق مجرتي xurriyadii ka hor gumeysigii ka hor iyo gumeysigii kadib iyo waliba dawladdii ugu dambeysay ee 1990kii dalka markii laga saaray kadib sida qabiilku isugu bedelay iyo heerarkii uu soo kala maray markuu ugu horeeyay waa salaamantiin waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya qabiilka sida ay ugu dhaqmi jirtay xurnimadii ka hor iyo markii gumeystaha noo yimid iyo markaa xurnimada qaadanay سد أحداث جان سومالي دوا دات سومالي أه ولال أه اسكولوقا أه اسكودال أه واسكودات أه ماها سيدا أفريكان كالي أو ولالهي أنا أدريس كأن لهي ماها وحان لهي دات ودات لشي أو نيشن إلهي كالي سومالي دو قبيل كا وحي ولق مجرتي سيدا وفي عن وحو أها حل وحو أها عيمس وهو أها الدفاع وهو أها محكمة آد بان اللوغو لك مجري مانا لا يستابد جرين حبسنا مقا بجرين وحكست أو بروبليم أو كوي مادنا ولا حل جرين قبائل كالصومالي دا وحي لهايين هقاميال غميد أو أه هقامينا يو قبيل كستم هقامينا غميد دا سوحي أهايين قبيل كستم وهو لها مقع أما هل يراه عاقل أما هل يرى إمام أما هل يرى إسلام أم قرد كستا وحي أولها مقع هقامي هو أولي هاي أي وير أما وار هل يرى أي هقامي جري سومالي ذا وحي لو كل لك مجرين سومالي ذو سوى ضد ميل وضد دو ورال أه أهلا بو حالي سكو دعي جري حولها يوم متقارنا وحالي سكو قبن جري جيد مارتي أما عيالشي أما نمالكي الباطل عبو ayagoon xabsi lahayn police lahayn ayay xalin jireen waxa jiri jiray xeer qabiilku wuxuu ahaa insurance markii qabiilkan uu qabiilka kale wax ka dilo waxa bixin jiray qabiilkii ninka ka dhashay oo wax ka dilay ba bixin jiray magta dibkan wuxuu ku yaraan jiray markii qofkaas la dilo waxa waa laga daba tagi jiray waxa la siin jiray wax la yiraahdo qolana waxay tiraahaa sabeen qolana waxay tiraahaa xaal sida ay noqotobo waa laga daba tegi jiray waxaa lihi jiray haddii ninkii dhintay allah uu naxariisto waa lala duugi jiray oo waa la aasi jiray markii lala aaso duugta lala sameeyey kadibna waxaa la dhiibi jiray magtii baa la bixin jiray waa la soo afjari jiray si uusan dagaal dambe u dhicin odayaashu baawr bay lahaayeen aad bayna u shaqayn jireen qiimo weyn ayagoo leh ayay dalkaas maamuli jireen gumeystaha intuusan imaan ka hor haddaba maxaa dhacay annagoo saasa oo fiican oo mataqaana dad walaal oo aan gaal shira lahayn oo boliis lahayn ayaan ismaamuli jirnay dad jirana waa ahayn waxaa inoo yimid gumeystihii baa yimid gumeystihii markuu yimid
dalkii asagaa maamul keenay odayaashii maamulka wadi jiray markii gumaystuhu yimid odayaashu waxay noqdeen shaqaalay noqdeen mishaar baa loo qoray hadduu caaqil la dhihi jiray ama haddii la dhihi jiray wabar ama wuxuu raba ha ahaado waxaa loo bixiyey kaabo qabiilo for waxaad ogtihiin soomaaliya maanta ninka noqonaya dibutaatiga oo odayaasha ay soo xuleen hadda haddaan dib ugu noqdo baarlamaanka ama dadka baarlamaanka ka tirsan odayga haddii uusan soo dhoweynin ninkan doorashada rabo ama tartanka rabo xoogaa wuxuu jecel yahay inuu neef ariya qalo oo xoogaa maartiya bariis iyo xoogaa uu dhiibo si uu dibutaati u noqdo marka ma aha wax mataqaanaa doorasho iyo lagu tegaya waxaa lagu tegayaa dhibaatooyinka waxa keenay ay ka mid tahay marka ninkii meel lacag ku tago waxaan filayaa lacagtii ka baxday inuu soo ceshto aada ugu dadaalaya marka dhibaatooyinka waaweyn oo na haystaa waxay tahay waxaas oo kale Given the historical colonial relationship between Italy and Somalia, Italy colonized Somalia from the 1880s, was in charge of the country's administration after the Second World War, and Somalia's capital, Mogadishu, street signs were in Italian, I could not believe they were not accepted as Italian citizens. Ali stated, citizenship in Italy is a problem in a way that it is not an issue elsewhere. If my daughter had been born in America or in Australia, she would have immediately become a citizen of that country. Of that state. Born in America, she would have been American. Born in Australia, she would have been Australian. She was born in Italy, perhaps unfortunately, or perhaps it is lucky, because it enables me to be present in a different way. But unfortunately, here she doesn't acquire citizenship straight away. She's born here, but she's not an Italian citizen. If one day when she turns 18 or 20, she requests Italian citizenship and it's granted to her, I know she's still a second-class citizen. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عبس قادة يا ما سنتهي علماء الدينك شرفت له الشيخ عيسى جنرال محمد عطوش علماء الدينك خيارت شرفت له وما سنتين مرتقاتك لقو مرتقاتي سعودوين شرفت له ليقو سمي ماشة هذا يعني قوم هذا العلنية هذا يعني التهجيرية هذا الكمان تان ماشا هو تاقنا ارتحرا وقودة حان إن هلا انتي سومالي هايد تاقيرا دا إسيساي عدك إسيساي إنا سيبو بلغة و أوفيشال عقوم هذا عليا و نرادة واما سنتين ولكن تاقيرتين بانها خير يا جرنا الله دي كسيو تان لباد arrinkan maanta meesha isugu nimid waa arrin u daah furaysa youth Soomaaliya dad dhalinyaro oo han u haya in ay Soomaali ku istaagaan iyagoo dhalinyaro mustaqbalka aanu anagu ku talagalayno oo aanu higsanayno ay iyaga yihiin maantana ay soo istaageen inaanu taageerno oonu hiil iyo hoog ku taageerno iyo caqli waxaanu hayno حق بي نقولين وانو تاقيرين انا بن الله الكريم محد با يدي علينا يا ان الالكشن كي انا قالي سبورت كي دي هاد با يدي كوكو محد علينا يا انا نو سيوان نانا وانو كتلا قلسنا بن الله الكريم انا نو سوماليكا ودا قيد قلنا وانو با هانا هاي وحانا نيدي كوعد سنا يا just put your names on the registration let's vote let's be accountable to every government comes either federally or state كمودنا عبد الرزاق حسين محمد وان رجيننا ان شاء الله ترتن حزبيه كل ترتن دغال اي كو جيران انيغو حزبي ليبر كان هاي قوليها تايغا غودودن بان هاي ماركا وحن املين اي ديبندنتيغا ان شاء الله ترتن باي نو دهيا وا ودا غلي دونا ان شاء الله دليرادا سومالييد اي سغاشنكي وخي كدنبيي دشاي waxaan rajaynayaa insha Allah inay maskax fiyo caafimaad qabta horumar leh tumor higsanaysa inay la yimaadaan waxaan rajaynayaa Somali without borders insha Allah inay liibaanto waxaan ku soo gaabinayaa laba wiil oo walaalo agoomo hooyo kale ale ayaa midiri war abdiyo hooyadeenay dhagalaayd moogay haa indalaan be ku darsato caawa xamaaragtay
qabyaalad dawaar kaysan dhibaatada inoo geeriisay dhadhan xumada iyo wanaag darada iyo cadaawada iyo dhibaatada inoo geeriisay waad ogeyn waxa yeelatay meel dhigshariyeeri loogu furo oo cadawgeenii joogay weligii dhigshariyeerigiisi lala doonto waxaad rabto wuxuu ku fiican yahay inaad haddana carabka ka sheegto ilaahay u sheegato idinkoon ilaahay u sheeganin ilaahayow waddadaasaan inaan gaadhsii aan dhaqaaqin markaad sidaa yeeshaan ilaahay baa wax idin la qabanaya dhigshaneeriga cadowga waad burburin karaysaan idinku waddaad mari karaysaan waa inaa wada tashi jiraa wada tashi boodala'aan keliji la'aan oo shaydaanka meelu soo maraadu diidaan waayo haddaan aniga keligaa maxamedow caawa raayi wanaagsan baad soo jeedisay haddii raayigii wanaa adan walaalkaa la socodsiinin wuu shakin karaa oo shaydaan baa garhareeraha ka taagan madaxda gabadha aan magaceeda ma aqaano kolley waa la sheegay fidium dhallinyarada hooyooyinka wax walba horta intiinan oo dhan hal cadow baa leeyahay cadowga aan leenahay keliya waa shaydaan shaydaanna waxaan ka magagelin karaa allah ilahay ka magagelin waxaan qabiilka iyo xumaanta oo dhan iyo wanaagga oo wanaagga nabi maxamed calayhi salaatu wasalam baan kaga dayna wix wanaagga wixii xumaanana shaydaan baa iskale shaydaanna ilahay baan ka magagelinaa insha allahu tacaala barnaamijkan isaga ah oon caawa u fadhino laba bilood ama saddex bilood kadib meesha uu gaaro warbixin baan idinka rabnaa aad baad u mahadsantihiin ugu dambeenna waxa aan la kulmay qaar ka mid a dadkii munaasabaddan ka soo qayb galay waxaana aan weydiiyey sida u arkaan fikraddan dhallinyaradaas soo bandhigtay waxaana hadaladooda ka mid ahaa adar aragtideyda barnaamijkan ku saabsan waa aragti aad iyo aad maaragtay u wanaagsan oo wax loo baahan yahay weeye raggan dhallinyaradae hadda hawshan isku xilqaamay wax fiican bay sameeyeen sidaan u arko waxaana rajaynayaa haddii lala shaqeeyo in wax wanaagsan uu ka soo bixi doono waxaan rajaynayaa inaan u baahnayn hawshan iyada ah maxaa yeelay community baan nahay dalkan ku nool waxaan u baahannahay inaan la dhiilgalayno dadka waddanka ku nool asalaamu calaykum waraxmatullahi anigu waxaan qabaa ururku inuu fiican yahay in loo baahan yahay inay muhiim tahay in la helo urur soomaaliyeed oo ka madax bannaan qabiilka waxa la yidhaahdo in weliba la galo halgan weyn in aada loo howlgeliyo dadka waddanka jooga odayaasha aqoonyahanada dhallinyarada hooyooyinka guud ahaan ummadda soomaalida oo dhan iyagoo aan qabiil loo fiirinayn in la abuuro goob ama hab laysugu yimaado oo lagu doodo oo aragti laysku dhaafsado oo la xaqiijiyo iyadoo aan qofna la aflagaadaynayn qofna la eedaynayn la fiiriyo keliya xaaladda keentay inaynu joogno maanta meesha aynu joogno iyo sida looga gudbi karo xaaladda iyada ah innagoo kulgeen dareensan waxa dhacay waxa uu yahay iyo waxay ku fiicnaan lahayd in loo gudbo asalaamu calaykum waraxmatullahi bismillahi raxmaan raxiim arrinkan nucaawa halkan isugu nimid barnaamijka oo soomaali wadaad borderska ah waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan waa barnaamij aad iyo aad qiimo u leh wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha isi soo tartaraaya oo in soomaalida maanta ay ka gudbi doonto insha allah sidaan rajaynayo qabiilkii iyo wixii qurunka iyo waxyaabihii aanu isku soo laynay waxaad moodaa in dadku ay hadda soo bislaanayaan dhallinyara soo kacayso waxyaabaha aanu u baahannahay wey waxyaabaha aanu u baahnay inaanu siyaasadda uga qayb galno weye waana ku baraarujinayaa inay hore u sii wadaan soomaalinimadooda islaamnimadooda jiritaankooda siyaasadda iyo meel walbana ay la galaan waana wax soo iftiimaayo waxaan rajaynaa bidnilaal kariim muddo 10 sano gudaheeda soomaali midaysan in laysugu yimaado bismillahi raxmaan raxiim aniga xasan atuush fayl lahaa aniga oo muxuu ahay oo proud sponsor oo somalia without borders eh arrintan oo maanta oo dhallinyarada soo jeediyeen arrin oo aada iyo aad u muhiim ah oo loo baahan yahay haddana haddii loo noqdo anaku soomaali oo reer melbourne iyo australia waxaa waaye arrintan arrin oo muxuu ahay dadkan la kaalmeeyo iyo support ay u baahan yihiin iyadoona saas tahay muxuu ahay yacni wax uu aada iyo aada u fiican ah waay waa mahadsantihiin tallaabada ugu horreysa ee ururkan uu damacsan yahay inuu ka qabto dalkan australia ayaa waxa ay tahay sida dhallinyaradu ay sheegeen inay mideeyaan jaaliyadaha soomaaliyeed ee wada degan gaar ahaan gobolkan victoria caasimadiisa magaalada melbourne
ururkana waxa uu noqon doonaa ururkii ugu horeeyay ee la dagaalama qabyaaladda ee laga hirgeliyay guud ahaan qaarada Australia. هذه أدباء وحاجة ما حد عن لها عن برنا Universal TV نقلها سوق قبل شيء برنامج كان عن أد عن وقت دارنا وقعدت إن عن أسوق قد بنو عن يرادة عن دكان ملبن فيكتوريا عن أن لربنا إن عن لجارنا ودن كأسرلي دان برنامج كان عن يجي ولالكي عبد القادر وقت دار بين أسوق قعدتي عن وما نملاينه حلها بين إن عن وحقوله ما يمكن قبل ده ووقت دار إن شاء الله تعالى أنا كلي ماهن صاحبه يبقى أنت جوجان وإن شاء الله تعالى أن أسو أن محيا هيد أن أريد دون ندتك هنا نقدر قريب كلان دجال كان وقبيالة ودن كان نجسو بري إن شاء الله تعالى إلهي أن تلاس على دونا أن شغلا شغف ضد ماهن أن دت بدنو تراجرين أو إسكو أن تراجرين هنا واحد دتك بحيان أن aad aad bay ugu feel gareen anagana mis dhahayna bal waxaan ku rajaynaynaa inaan feel gareenin en insha Allah taala aadi aad baa u mahadsantiin wa assalaamu alaykum insha Allah ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay tii taabo gasho noqoto oo Soomaali oo dhan iyo intii dhibaatooyinka iyo burburka iyo qabiilka uu kala daadiyay inuu hal jid u bixiyaan ilaahay ka rajaynaynaa waanu ku taageersanahay waanu garab taagnaa mahadsanid for a wonderful evening very illuminating questions and discussions by all the panelists and a great opportunity to encounter new people who are like-minded and have a vision for the direction of Somalia. And arintan waa arintii aanu sugeynay waxaan u maleynayaa waa cusub inuu u bariyay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah dadka la wareegi doona hoggaanka iyo mustaqbalka ummada Soomaaliyeed. And insha Allah arintan halkan maanta waxay ahayd daahfurid oo kaliya waxaan jecelnahay in ay arintan aad ugu sii ballaarato mashruucyo badan ee fulisho dal iyo dibadba isu keento maskaxda iyo maanka ummada Soomaaliyeed aad iyo aad baan u mahadsan yihiin dadka soo qabanqaabay assalaamu calaykum aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhalinyarada meeshan soo qabanqaabisay wadankana waxaan joogaa 20 sano waa waxaan sugeynay aad aan ugu faraxsanahay sida maqlayseen caawa dhowr qof waxay tiri waa laba qof waa laba wiil waxa ah aniga waxaan ahay qofkii saddexay leed sidaan ugu faraxsanahay idii sheegaya maclaba maxamed maadaama ay laba yihiin anna ninkii saddexaad ayaa noqonaya waana wax aad ugu faraxsanahay ilaahay inaan noo khayr geliyo guul alaan lagu gaarsiiyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ururkan waxaana u arkaa in uu yahay ururka ka madax bannaan waxyaalihii soomaalidu isku haystay qabiil iyo intii dhibaatada soomaaliyeed ay isku soo haysatay waxaan u arkaa in oo aan taageerno Soomaalidu meel kasto ay joogto meelo badan bay Soomaalidu tagtaa sida darteed ururkan waa urur ka madax bannaan qabiilooyinkii iyo meelahi iyo dagaaladii iyo xuduudii iyo gobolaysigii iyo waxyaalihii maaragtay wax ka soo wada horjeeda weeye aad baan u taageereynaa aad baan u taageersanahay aragtidayda waxaan u arkaa in uu yahay mid successful ah guul iyo gobnimo waxaan inta congratulations ku dhahay Somali without borders is something that we needed in here in Melbourne Victoria I hope ina maxa ku dhaka si wadin Somali meel kasta ay joogtiin ina inta bisma ina in calaashan isku keentin laakiin Somali weyn ina noqotin oo dalkiini iyo wadankiini iyo dadkiini dhabaateysan wax u sameeyeen I hope you don't you know organization badan ay jirto oo la bilaabay laakiin sax saxdeen xarijeena ka si wadin congratulations ila I'm very happy for you guys wa aad u kumaasintii waa tahay barnaamijkii gaarka ah intaas ayaan jeclaa inaan ku soo gabagabeeyo waxaan idin la socodsiinayaa anigoo ah Ibrahim Cumar Baafe tan iyo isarag maqalkeena dambe nabadgelyo